Lao-tzu ama Lao-tzu wuxuu ahaa qorayo filosof Chinese ah kaas oo aad u xikmad badnaa waxa kamid ah hadalladiisii falsafada ku dhehnayd dane waxa dad kale ku fikirayaan waxa had iyo jeer noqon doontaa maxbuus nolosha iyo geeridu waa hal dun xariiq isku mid ayaa laga arkaa dhinacyo kala duwan inaad kuwa kale wax bartaa waa awood inaad naftada wax bartaana waa awood dhab ah inaad si qoto dheer idu jeclaataa waxay ku siinaysaa awood halka inuu qofku jeclaado si qoto dheerna ay ku siinayso dhiirigelin jacaylku waa go'aan maaha dareen haddii aad diiqaysan tahay waxaad ku nooshahay wixii tegay haddii aad warsan tahay waxaad ku nooshahay waxa soo socda haddii aad ammaan tahayna waxaad ku jirtaa waxa jooga caafimaadku waa hantida ugu qaalisan qanacsanaantuna waa qisnada ugu weyn kalsooniduna waa saaxiibka ugu fiican in aad waxba ahaynna waa raaxada ugu weyn markaad ku qanacsan tahay inaad u ahaato qof iska caadiya naftaada aadna isbarbar dhigin ama la tartamin cidna qof kasta wuu ku tixgelin doonaa naxariista marka loo eego kelmadda waxay abuurtaa kalsooni naxariista marka loo eego fikirka waxay abuurtaa qoto dheeraan naxariista marka loo eego siinta waxay abuurtaa jacayl waqtiga waxa abuura shay inaad tiraahdo waqti uma hayo waa sidii adoo leh ma doonayo sidaa safarka 1000 mayl ahi waxuu ka bilaabmaa hal tallaabo haddaad nin siiso kalluun waxaad quudaysa isaga maalin balse haddaad barto sida loo kulmaysto waxaad quudaysay noloshiisa oo dhan aamusnidu waa ilaah awood ballaadhan